madaxweynaha maamul goboleedka galmudug axmed cabdi kaariye qoorqoor ayaa kulan ku qabsoomay dhanka qadka internetka ee aaladda loo yaqaana zuumka kula yeeshay qaar ka mida wakiilada beesha caalamka kulankani oo ku qabsoomay habka fogaan araga ayaa waxa ay mas-uuliyiinta kaga wada hadleen arrimo dhowr ah ay ugu horreeyaan arrimaha doorashooyinka dalka madaxweyne qoorqoor ayaa wakiiladani ka kala socday qaramada midoobay UK, Mareykanka iyo midowga Yurub ayaa waxa uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka amniga, qoondada haweenka iyo taageerada miisaaniyadda ee beesha caalamka. Qoraalka soo baxay madaxweynaha galmudug ayaa lagu sheegay in beesha caalamka ay u xaqiijiyeen in la soo gabagabeyn doono doorashada ka hor dhammaadka sanadka 2022. Wakiilada beesha caalamka ayaa dhankooda muujiyey in ay taageero la garab taagan yihiin howlaha doorashooyinka ka socda Soomaaliya, ayna bogaadinayaan iyagoona ku baaqay in waqtiga loo asteeyay ay ku qabsoonto doorashada dalka. Beesha caalamka ayaa wada dadaalla ay ku doonayso in doorashada dalka lagu soo gabagabeeyo sanadka 2022, iyadoona dhowr jeer oo hore beesha caalamka ay u direen baaqyo ku aadan in la dedejiyo doorashada. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV. مقدشو